nin adeerka ayaa soo kaxaystay, adeerkiina kuma tilmaami karo. Maxay ahayd markuu isoo kaxaystay? 8 sano ilaa 10 sano si xun ayuu idil jiray, tacdiif fara badan igu haye, dhibaato fara badan, cunug yar u adkaysan karin. Dilka waxaa iga darnaa markaa 10 sano gaaro inuu maxay ahayd kufsi igu daro, kufsiga la socda darajeel. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta kusoo dhawaada, waxaa idinla hadlaya waa Kabtan Sirius. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo qiso yar oo aan arkay oo qalbigayga damaqday, oo waxa weeye muxuu ahaa qalbigayga taabatay, oo ka dhacday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ka dhacday. Qisadani waxay ku dhacday gabadh miskiina, gabadh Soomaaliyeed oo miskiina, oo waxa weeye agoon ah oo rajo ah, oo agoon iyo rajo ah. Raxma Cabdulaahi Qamaan baa la yidhaa gabadha say sheegtay. Iyadoo uurka hooyadeed ku jirta ayuu aabaheed dhintay. Hooyadeedna iyadoo 4 bilood jirta ayay dhimatay markay dhashay. Waxaa Soomaaliya kasoo qaaday, sida ay sheegtay ayeydeed ayaa kasoo qaaday oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab keentay. Waxaa soo qaaday adeerkeed baa soo qaaday oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab keenay. Waxay tiri wuu igaraaci jiray, wuu jirdili jiray, si xun buuna ila dhaqmi jiray, oo bani aadminimada ka baxsan, oo cadaadis badan buu igu hayay bay tiri yaraantaydii. Wuxuu aad ii garaaci jiray bay tiri, weliba marka waxa weeye 8 jir ilaa 10 jir aan ahaa. Markii dambena wuxuu bilaabay bay tiri inuu inaagaysto oo wax iga daydo anigoo yar oo 10 jira. Dacatiyada uu ku sameyna way soo bandhigtay, xataa heer wuxuu gaaray inuu caloosha ka gubo, gacmaha ka gubo, caloosha ka garaaco, meel walba ka dilo, habeenkiina wuu naagaysan jiray. Runtii wallaahi qisan waa qiso waxa weeye qalbigayga taabatay. Waxaan horay u aragnayna ma aha gabadh uu walaalkaa dhalay ama adeer u tahay ama abti u tahay, waxa weeye looma hawoon karo. Waa arrinta aan la yaabanay siduu ugu mohday ugu hawooday. Ilaa hadda qalbigayga ka daadegila, waana rumaysan lahaa in kastoo run ay tahay, iyadoo muuqaal aan idin tusi doono. Raxma Cabdulaahi Qamaan waxay tiri adeerkii wuu dili jiray, garaaca wuu igaraaci jiray, aad buu i cadaadin jiray, biyaha keligay baa soo dhaamin jiray, xataa tubada ay leedahay ciyaalkiisa kaloo jooga. Waxay tiri garaacii markii aan 10 sano gaaray wuxuu igu bilaabay inuu inaagaysto. Arrintii waxaa la wadaagay bay tiri eedaday, oo isaga adeerkeed la dhalatay oo eedadeeda. Waxay tiri eedaday asagayna lamaysan hadlin, dad kale lamayn wadaagin, mar kastoo ma sheega arrinteeda. Waxay tiri way qarin jirta, way aamusi jirta. Runtii waa arrin laga yaabo. Beryahan dambe Soomaalida waxaa kusoo kordhaya dhaqamo aan aad ula yaabnay. Soomaaliyan beryahan waxaan ka maqlay gabadh yar oo waxa weeye 9 jir ama 7 jir la kufsaday. Kadib markii la kufsadayna waa la dilay. Waxyaabaha waxay wax dhaqanka Soomaalida ku cusub oo aan horey badanaa u jiri jirin. Gabadhu waxay tiri dhibta oo igu haya adeerkay waxaan la wadaagay eedaday. Eedadayna waxay tiri way qarisay oo islaamka lamayn wadaagin. Kadib waxay tiri wuxuu isticmaalaa waxa weeye uur baa igu soo baxay. Uurkii markuu igu soo baxay waxay tiri anigu cunug yar baan ahaa, walici matag iyo madax xanuun iyo qandho fara badan baa igu bilowday. Waxay tiri walaac baan galay, laakiin anigu xanuun caadi aan u arkay sida malaria ama duuman u arkay. Tiri cisbitaal baa la isii qaaday. Waxay tiri la go'aansay inay geeyaan isaga iyo eedaday. Waxay tiri marka cisbitaalka markan aan aadayay buu kaadi ii dhiibay bay tiri. Oo wuxuu yidhi kaadidaada markuu dhakhtarka keen ku dhaho, kaadidan dhiibtaana ha dhiibin, hayaan idhi bay tiri anigoo isaga ka baqaya. Waayo haddii ay markaa tiraahda kaadidaydan dhiibaya, markaasuu garaacaya, cisbitaalkana waa laga baajin, sida ay sheegayso. Waxay tiri marka hayaan ku yidhi kaadidaadan dhiibaya, cisbitaalkii markaan tegay kaadidiisi ma dhiibin, kaadidaydii baan dhiibay bay tiri. Kaadidii markii la baadhay, waxay tiri dhakhtarkii wuxuu yidhi uur baad leedahay, uur 2 bilooda ayaad leedahay. Waan yaabay bay tiri, meeshii baan ku qaraacmay, waan soo cararay. Waxay tiri dad fiican ma aqaano, qaraabo ma haysto, agooni baan kusoo koray, rajaan kusoo koray, ehel kale malihi. Ehelka keliya waxa weeye aan haysto ama waxa weeye ayeydii markay dhimatay Soomaaliya iga soo qaaday waa adeerkay, waa ninka waxa weeye muxuu ahaayey inaagaysanaya. Anigoo xataa waxa weeye aan qaan gaadhin, uurka ii yeelay, meel aan naciin bidaya malahay kule. Ay tiri runtii waa arrin aada looga murugoodo, aad ula yaabay weeye.
مركه وحي تري مركي أول كي وصل بحي حوجا وحي تري إن هيركي كمان نقلنا وعكسوا على ري تري هاي ده عن قلبي تري وحاجة شيء إن محوا هاي إن وأنا قاني جري حريه قحطير داب ونجو جري إن مال وحاجة ردت كن بنياش على وها يوم أما ردت كلا تري ده بدني هاي أما لدول مي هاي ده يكون هاي بجماش وعن قلبي تري هاي دي مركه ده وحي تري إسلام بيجي جين قواد أو حوي كليب كي كده حجرتها ما ماذا لو جي قواد والله إنه شاي مركا إسلام تأسس لوجي أو ص وحيت الصومالية أو أن وحبه ذلك أو مسلمين ويا الصومالي نم كلية يقصوا لويس بها يدي يجين إسلام تي بيلا نوري أنا أنت أنا يا وحيتري أورك مركو يقصوا بحي وحب بالعايب تري علاشين ويجدلو أو علاشون يجدجوي مالك الوحيتري علاش ويجترك جريسنا أو يجدجوين يا ملاها وحوي سلها مركو وحيتري كنيا فربنا ويجودا ضاي أورك مك لو شيء كنيا فربنا ويجودا ضاي وحسك ده ويتري وحوي المهن ويجا سوريدو وايو إلهي وحو أبوريو لما جو جنكرو إلهي وحالي لماشي وحكوالو دمير با ويل كدالا ماركا نحوها حليمو ها سارع عبدالله قمان ماركي دم وحووي رهيركي ويكا عارت أديركي دي إدريد ها يدي بيقى شي ها يدي وحووي إسلام تا صوماليات بيقو جيين فيديو يكاد حموقتا قوارده أي لانو شاي gabadhi baa waxa way guriga ay ku nooshay oo muddo ku haysay adu waxa way way umushay gabadhay umushay waxay umushay gabadhu waxa way handi kaaga umushay oo madax say gabadhu shayso qorto maror santahay gabcuhu jajaban yihiin lugu kala jeedaan bay dhashay waay waa joogti uu ninka weyn adeerkeed u geysanay ilaa inuu ilmaha dilu reey markuu calaash uu ka jogeynay gabadhi bay dhashay islaanta waa haysa oo soo hadashay lambarkeeda iyo contactiga laga xiriiri lahaa iya lambarka waxa way wax dhanba meesha ku qoran yihiin marka walaalayaal qisadaasan maanta u soo fariistay oo aan rabaa inaan idin la wadaago oo gabadha muslimada ah ee qaxootiga ee aan ehel lahayn ee ninkii ugu sokeeyay adeerkeeda ee beel la dhashay kulli aanu waaban shakisanahay oo saa u galay een eedadeedna saa u gashay ee gabadha Soomaaliyeed ee muslimada ay hayso waxaan idin ka codsanayaa inaad u gargaartaan qof kasto oo wax tari kara halka dollar xataa waxbu taraya inaad ugu gargaartaan gabadha miskiinta ah ee ilmaha haysata waad arki kartaan xataa gabcuhu ka gubay arxan daradiis oo arintan la yaabana dabbu ku gubay iyadoo uu ruusa u gubay gabcaheeda waxa video aad ka arki doontaan hadduu la idmo saas uu galay gabadha sheegaysa ilaa nooshahay way ma tagtaa sankay waxa way dhig ka sideysa way darxumaysan tahay waxay tiri dhibaatada caafimaad darro ay waxa way korkeeda ka muuqatay ee physicalka waxa ka daran dhibaatada qalbi ee haysata marka walaalayaal gabadha muslimada haloo soo gargaaro een islaamku waxa way isku dhex nool yihiin oo tacaawano calal birr buu quraanka lagu yiri oo yaacni waxa way wanaaga ama qofki dhiban ha loo kaalmeeyo qofki qof muslima u kaalmeeyo ilaahay baa isagana waxa way maalinta qiyaamaha oo aan kaalmo lahayn u kaalmeynaya gabadha muslimada sahra cabdullaahi qamaan ha loo kaalmeeyo ha loo kaalmeeyo ha loo kaalmeeyaan idin leeyahay wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.